first this year, 2022. كلنا يسوع يمدين هو جان كسر أمسوم أيها اللقاح لي حالة كلا جورك يو أحياب أو قبصماي تن إيه مركي هالجل كانوا بلاودي سنة كيل لبكوني تدبدي وفدي سرو أمسوما أو مقدشو سو جارك قبجل ككل كان أيها وربعين كده جستي سراكيش هو جان ك عيد كبوريس ك إيه مريترج أمسوم واحد فرينته إيه جان كسر أمسوم gudoomiyaha xigeenka midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madax howlgalinta AMISOM ambassador Francisco Madeira ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in Muqdisho uu soo gaaray wafdi sano ka socda ee yooda gudiga siyaasada iyo nabadda ee midowga Afrika ayaa safarkooda waxa uu ku soo beegmay xilli laga hadlayo xaaladda kala guurka waxaana gudigan uu la kulmay masuuliyiin kala duwan oo dawladda federaalka Soomaaliya waxayna dhamaantood kala hadleen xaaladda iyo mustaqbalka AMISOM Francisco Madeira ayaa sheegay in wafdigan uu u kuurgalayo xaaladda AMISOM. Commissioner Bankole has been inaugurated last March. So it's less than one year he's been here. And before he came here, a number of AU Commission delegations have been visiting Mogadishu and engaging the authorities in frequency that had never been seen before. This shows how committed and how interested, how curious he is about Somalia and how committed he is to make sure that the vision and the plan of the African Union Commission in Somalia is implemented. Gudoomiyaha arrimaha siyaasadda nabadda iyo amaanka ee midowga Afrika Danjiro Bankole Odeye ayaa sheegay in Maarso 2022 in la hormarin doono howlgalka AMISOM si loo kordhiyo dagaalka ka dhanka ah shabaab wuxuu bogaadiyay doorka ciidamada AMISOM gaar ahaan booliska ay ka qaateen xasiloonida dalka waxana uu soo hadal qaaday kulankii ugu dambeeyay golaha wada tashiga qaranka iyo aananka geedi socodka doorashooyinka dalka Danjiro Bankole waxa uu hadalkiisa ku soo qaaday arrimaha bini'aadnimo ee Soomaaliya oo door muuqda u sheegay in AMISOM ka qaadatay maadaama ay jiraan dad isaga soo barkacay deegaanada abaartu saameysay balse howlgalkooda uu caawiyay first this year 2022 on the 7th of March we mark the 15th anniversary of the deployment of the African Union mission in Somalia to degrade Al-Shabaab and other armed groups. Golaha amniga qaramada midoobe ayaa December 2023 saddex bil oo ku siman 13 Maarso 2023 u kordhiyay howlgalka AMISOM soo bilowday 2007 waxaana socda qorshe lagu ballaarinayo howlgalkan ku kooban qaarada Afrika. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha